أفينك وزارة أمنية جودها حكومة فدرالكا أي صوماليا عبد العزيز إبراهيم حليبان ومان تورفيدينك كلها اللي تاليسك عيدنك بوليسك صوماليا يا شيقي إن دولة صوماليا أي جاني سيني سردمان سياسيين تودق اللاسها سياسة دي دالكا سدو كلا وزارة أمنية صوماليا يا شيقتين أي جاني سيني سو عيد كستو أو شرعيقة دوميني سو حاو سدو كلا شيقي إن وزارة أمنية يا سدو كلا هايدها aysku afgarteen in janis la siiyo dhamaan siyaasiyiintu ku howlan duminta dawladda Soomaaliya han baaq dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa kooxaha wada in ay abuuraan xasilooni darro dalqal siyaasadeed iyo maleeshiyada dagaalka kula jirta dawladnimada Soomaaliya in ay haystaan fursad ay uga faa'iideystaan baaqyadii ay soo saartay dawladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa in ay cafis u fidinayso cid kasta oo doonaysa in dalkeenna uu ka hana qaado hannaan dowladnimo oo guul iyo baraare u horseedi kara shacabiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay baaq nabadeed u diraysaa walaalaha culoobay ee ay dirirtu ku dhex marayso ama ku dhex martay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna Ilaahay uga baryaysaa dadkii ku geeriyooday inuu qoysaskooda ka siiyo samir iyo iimaan intii. Mahad Xasan Cabdi Maatowakal, Star TV, Muqdisho.